annaanada noo dhibateen waxaa la socday amniga. Amniga wax keligeen annagu aan samayn karno maaha, waa wax noo wada yaalla, shaqo noo wada taalla weeye. Amnigaasi wuxuu ku xiran yahay idinka. ciidamadaan haysana tiro waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan. idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan xogta meesha cadowgu ku jiro. magaaladan degan hore banaadira uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah. waxaan idiin sheegaynaa lix bilood magaalada nabad inay noqonayso. Thank you.